Geneva. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabti dhaqaalada meel kasta aad wada joogtiin. Ku soo dhawaada channelkayga wili waa walaalkiina channelkayga Abdullah Yoon. Waa walaalkiina Abdullah wili waxaan ku sugnahay magaalada Geneva. Waxaan rabaa inaan ila wadaagtiin meel historical ah. Waa meel hadda ka hor oo historical ah oo qadiim ah. Waxaan rabaa old town inaan idin geeyo. Fadlan ila socda ila wadaaga walaalayga qaaliga meel kasta aad wada joogtiin. Magaalada Geneva ku soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabteeda meel kasta aad wada joogtiin fadlan ku soo dhawaada magaalada ugu qurux badneed ee Switzerland ee gobolka Geneva. Please ila wadaaga magaaladan qadiimiga ah oo wax kasta ku dhex yaalo, UN-ku ku yaalo, xafiisyaalka adduunka, qunsuliyaalka, safaaradaha, ma dhihi kara safaaradaha waxay ku yaalaan ee gobolka Berna. Magaalooyin waxaa jira oo aada u qurux badan. Aniga city-ga magaalooyinkan city-ga ah zaa'id idin badinooya, sababtoo waxaan rabaa inaan idin geeyo qaybta oo maqsuunta farmerka qaybta. Waxaan rabaa cultural-ka inaan geeyo xoolo dhaqatada. Waxaan rabaa inaan idin geeyo maqsuunta systemka oo beeraha loo abuurayo, systemka beeraha loo soo saarayo, maadaama aniga maqsuunta waxyaalaha experience u leenahay. Meeshan waa kaniisad ah, jididkan waxa waaye dada isku maraa, basa maraa, trama maraa, bishkuleetia maraa, maasha Allah, Rio Jero maraa, aniga aan ka mid ahay hadda aan ku socda, trama maraa, situationka ama systemka oo wadamanka Europe u sameeya waa system aad iyo aad u fiican oo clean ah, kala dambeyn ah. Ma dhihi kara Afrika saan waaye, laakiin waa rajaynayna mustaqbalka fursaan si ka fiicnaad inay noqoto. Wadamo qaarkood aa jira hadda maadaama lagu jiro 2021-kooda, wadamo qaarkooda ba hadda ishaaro laheen, macnaha ishaaro wax waaye, signal macnaha stop, wadamo qaarkooda stop laheen, traffic-ada dhexda istaaga. Meeshaan wax waaye ninkas muujida baabuurta si uu istaagsan yihiin, wax waaye protocol-ka aadaan jeclaa been ku sheegay, laakiin ilaahay wadankeena saanso ka fiican ilaahay ha ka dhigo. Fadlan ila wadaaga wada gobolkan zaa'id u qurux badan ee magaalada Geneva. Masha Allah, ku soo dhawaada asxaabteedii qaalida meel kasta aad wada joogtiin. Wili magaaladan ku sugnahay waa magaaladii oo ugu caan badneed adduunka markii lahaa UN-ka meesha ku yaala waa Geneva. Marka waa meeshaan waa meelaha oo heart of the city, waa qaybta oo city-ga oo dukaamaysiga shopping oo meelaha wax lagu gato ku yaalaan. Waxyar ka bacdin waxaa dhinaca gadaal wuxuu ku yaalaa dhinaca leega ama wabiga. Soonahan waa soonaha aan kaseyno Banff Street ama city center. Marka sidaas daraadiis, marka kusoo dhawaada asxaabteeda meel kasta aad joogtiin, magaaladan kala dambeynta oo saan u qurux badan oo dadka ay taaban ma ku taabanaya ah, kusoo dhawaada asxaabteeda qaalida, please ila wadaaga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنكسرنا هاي مجال هذا جنيفا ويلي وجب في عن ما شاء الله أصحابتي بكسر ده هذا ملك استوى ذي جوتين وحائدين قبلن هذه مال على الملك استوى أب وبرح بدن وهستوريكال آه إنا يدين إنا يدين جي أم إله وذاتين ما شاء الله ولا ليه يكسر ده هذا جنيفا مالها قديم كا فضلا إله وذاك ما شاء الله أصحابتي ذي خالد الملك استأجوكتين كسر دبادة ماشان حتى أتاجنا هاي أو قصد إلا ذاي ماشان أتاجنا هاي مقعد وا فيلا دي جنيف وا فيلا دي جنيف معناها سومالو حدانا ماشان لقى تلي عم قولها شعبي عمل واي مارك ماشان قصد إذا وا كن لح بقول إي لوضي وحا كسر دولي فرنسيسكا وحي اسكو دايين إني خبصدان لكي مداما إسويسكا إكوار هلين إن لوجوس دولي معناه ويسكت دفاعين معناها وقت كذا سكحوق ماين لكن سيمسكحين أهان يسكي دفاعين ماشان ومال مخصون تاع فيلد جنيف جنيفا أي وطن كسويسلان وماشان لقت ليه فرانسيسكو حي سكت دين إني قبضان ويكت دفاعين ما دام سويس كي سكت الشذان وحي كفكرين معناها معنا محن سميتونا ونرقصوا على يع ونرقصوا دولو يعني مركي إسلام اللي يجر ما دام كي madam kuwe islaantaas waxay ku fikirtay waxa la dhahay soup hala karkariyo ee macnaha derbiga ma arkino markay soo koraayaan lagu shubo fiir maskaxiyan ma sha Allah ilaahay wa ufududay markay cadawgu ku soo dhawxay rabeen inay ku soo duulaan ay qabsadaan iswiiskwa wadan yar laakiin maskaxiyan ma sha Allah alhamdulillah shukr wa ku noolnahay ilaahay anagu badbaadiyo markay madam kuwe waxa ila hada loo dabaal degaa toban ila wada december kasto naqta salaad dubal dega madam kuila bahayo madama ida fikradan ay keentay in oo habeenkii dhan suub la kariyo liskiga difaaco macnaa ma keerabeen hada meesha hada aan ku sugnahay ee maxaa waaye muksunta waa meesha jardiinka ee raben francisco corine ka soo koraan ee village geneva dhinaca kale village geneva dhinaca way waxii raben kor inay ku soo koraan intay ku sugnahayeen marka qaybtaas waa qaybti muksunta kor saarneed وخيبتي ربين إني ربين إني معناها يكاقلان ماشي كجابين واي فرنسيسكا ما شاء الله سحابتي ذي غالي ذي ملك ستاع جوكتين إسويسك ووضن نوض جعل وبيس ونوض آدي نوض وجعليين مركا وقتي قاس وكسو وريقتي حدا مكسون تهي رسبكتي على اسكوة النولي هاي ما شاء الله حدو حنكسوكونا هاي جدينكا فيلا دي جنيفا ان شاء الله مركه لان كشكيتونا دقيقوين iyo wax ma u baahan saacadooyin badan oo u baahan yahay walaaliga asxaabteeda meel kasta joogtiin soo dhawaada جنيفا